kulankan oo ka qabsamay xarunta manaajista ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa jeedadu ahayd in lagu furo tababarayaasha macallimiinta oo ay ka qayb qaadan doonaan 20 macallin oo tababari doona dhammaanba macallimiinta kala duwan ee dalka kuwaas oo wax ku baran doona dugsiga cusub ee tababarka macallimiinta oo dhowaanta ay wasaaraddu daa furi doonto ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska cabdiqaadir xasan oo ka warramay tababarka la siinayo macallimiintani hawshani waxay ka mid tahay howlo fara badan oo la rajaynayo in la qabto oo qorshaha wasaaradda waxbarashada ka mid ahaa sida qorshaha nationalka ee qaranka guud iyo ka u gaarka wasaaradda waxbarashada iyo ka kulliyadda tababarka macallimiintaba runtii waxay u tahay waxay ka mid tahay workshopkani ama seminaarkani mid ka mid a waxyaabaha qorshaysan ee halbowlahana u ah tayada waxbarashada waananu rajaynaynay laakiin ilaahay maantuu suurtageliyey gaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska axmed abuukar maxamed ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska howl ballaadhan qaranka u hayso islamarkaasina maalmaha fasaxa uga faa'iidaysanayso barnaamijyada u yaala wasaaradda waxaanu fadhinaa tababarka tababarayaasha waxa la dhahaa TOT training loogu talagalay in markaa lagu siiyo tababaradan soo socda ee tababarka macallimiinta ee dhowaan bilaabmi doona 15-ka bisha macallimiintii tababari lahaa iyo qaabkii wax loo tababar lahaa laisla ogaado markaa halkan lagu sharaxo waxaad lawada socotaa markaa macallimiinteennu inta badan aqoontii loogu talagalay wax lagu dhigi lahaa way leeyihiin laakiin qaabkii wax loo gudbinayay ama qaabkii wax loo dhigayay baa inta badan markaa inaga qaloocsan ama mararka qaar markaa macallinku iska hoosadaa markaa in la dareensiiyo in markaa muhiimadda ugu weyn ee shaqada ugu weyn macallinka u taalaa ay tahay markaa gudbinta casharka haddii kale macallinku ardaygu dee buugga intuu qaato ayuu iska soo akhrisan lahaa laakiin waxa macallin meesha loo keenaya classka loo keenaya in macallinku gaadhgareeyo uu ardayga markaa hago uu ka soo saaro markaa awoodda ardayga ku jirta loo baahan yahay aanu ardayga waxun ku akhriyana waqtigaanu ka lumin baa la doonayaa waxaa rajaynayaa saddexda cishaa halkan joogtaan inaad ka faa'iidaysan doontaan idinka laftiina waa lada qiimeynayaa waayo tababarka waxaa la tababaraya 400 qof intiina halkan lagu tababaraya dee mawda geli doontaan tababarka laakiin waa lada kala xulan doonaa insha allah markaa dadaalkiina saddexda cishe laftiina si gaaran u eegi doona marka qaabkaada wuxuu fahansantihin iyo qaabka wax u wadaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska cismaan jaamac aadan oo madashaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in tayada waxbarashada ay ka bilaabmayso tababarka macallimiinta islamarkaasina barnaamijkan uu qayb ka noqon doono barnaamijyadaasi waa inuu macallinku gartaa ilmaha yari markuu fasalka fadhiyo ka gaajoonaya iyo ka dheregsan waa inuu kala yaqaanaa waa inuu yaqaanaa sida wanaagsan ee ardayda loola hadlo tacliinto education marka laga hadlayo badanaaba maaha materialka ama alaabta deriska ku jirta waxaa ka badan inta kale ee ardayga la gelinaya ka badan macallimada lagama taajiro lacag badan lagama helo laakiin waxaa laga helaa maskax fadhida iyo naxariis fara badan iyo bini aadamnimadooda aqoonsato ayaa laga helaa marka waxaan idinku dardaarayaa kasoo waxbaridda la sheegaya la leeyahay methods of teachingna intaasay ku fadhida waa inaad taqaanaa ardaygan waxaad baraysaa horta wuxuu u tarayo iyo adigu markaad gudbinayso sidaad u gudbinayso waa inaad noqotaa role model qof ardaygu ku daydo markii yar yaraydeen kolley macallinkaad ugu jeceshahay iyaad ku dayn jirtay wadani jirtay sida macallinkaasoo kale noqonaya waa in sidaasoo kale laga helaa.